iyadoo shirka London ay ka hadlay laba maalin oo kaliya ayaa maanta ra'iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron waxa uu wareysi gaar ah u siiyay telefishinka caalamiga ah Universal. Ridwan Xaaj Cabdiweli ayaa waxa uu weydiiyay ra'iisul wasaaraha Britain David Cameron istaraatiijiyadda dawladda Britain ee ku aadan arrimaha dalka Soomaaliya shirka kadib. Waxaana ra'iisul wasaaraha uu ku jawaabay. The strategy is to try and get the whole of the world to get behind the efforts that the Somali people themselves are making to build a stronger, safer, more prosperous country. There are good strategiyadu waxa ay tahay in la isku dayo in dhammaan caalamku uu u istaago sidii ay u taageeri lahaayeen dadaalada ay dadka Soomaalidu wadaan si ay u dhistaan dal nabdoon oo horumar ku tallaabsada isla markaana xoogan. Waxaa jira calaamado muujinaya in dadka Soomaalidu ay wax wanaagsan ku dadaalayaan. Waxaana aan rajaynayaa in shirka London uu sabab u noqon doono in dowladaha kale ee caalamku ay diiradda saaraan arrintan, isla markaana uu noqdo mid caawiya dadka Soomaalida. Haddii ay noqon lahayd xoojinta AMISOM, dadaalada dhinaca nabadda ee magaalada Muqdisho ay ka wado, iyo haddii ay noqon lahayd sidii loo hubin lahaa dowlad xoogan marka uu dhammaado waqtiga dowladda ku meelgaarka ee dalka Soomaaliya iyo dhismaha guud ahaan qaybaha kale ee dalka Soomaaliya. Shirkan waxa ujeedadiisa dambe ay tahay in uu rajo siin doono qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan da'yarta sidii ay u heli lahaayeen shaqo iyo cod in ay ku yeeshaan Soomaaliya iyo weliba mustaqbal wanaagsan. Waa arrin u wanaagsan Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. In the end, what it's all about is giving everyone in Somalia, particularly young people, some hope of a job and a voice and a future. It's good for Somalia. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay TV-ga caalamiga ah oo raisi gaar ah uu siiyay ra'iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron, isagoo dhanka kalena uu sheegay in arrimaha Soomaaliya dowladda Britain ay markan ay u guntatay, isla markaana ay wax ka qaban doonaan xaaladda dalka Soomaaliya. Iyadoo shirkanna la ogsoon yahay inay ka soo qayb galayaan in ka badan 40 dowladood oo ka mid ah dalalka caalamka, Soomaaliya aad u fara badan ayaa waxay dhegta u taagayaan shirkani go'aamada ka soo bixi doonaan ma yihiin kuwa wax ku ool ah ee ka bedeli kara xaaladda dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, ergada lagu casuumay ee Soomaalida ayaa iyana durbaba soo gaaray dalka Britain, iyadoo ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha ku meelgaarka Soomaaliyana la filayo maalmaha soo socda in iyana ay soo gaaraan. إبراهيم عمر بافي وركن يونيفرسال وست منيسر